asxaabta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu meel kasta dunida ka joogtaan bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo habeenka waxaan u eegi doonaa warar waaweyn oo ku saabsan kamal daariga waaryaha kooxdii agoomowday ee chelsea warar baan kaa siinaya iyo ciyaartoygay qabta ku dhacday ee chelsea isaga tegaya waxaan eegi doonaa arrimaha ku saabsan city ka hor derbi manchester city oo dhaawac daran uu soo galay armaa city lagu marmee lagu marmaraya xilligan oo kale dhaawac hadduu ku soo galo waa la yaqaana ninka marka meel loo wada meel baa loo soo marayaaye waryaaha nin muhiim baa city dhowr isbuuc ka maqnaanayu ka dhaawacano waxaan eegi doonaa derbiga manchester iyo weliba waxaan eegi doonaa premier league oo todobaadkan laga daawan doono china sababtoo ciduhu ruushka ay saaxiib u yihiino waxaan kaloon eegi doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan wararka ugu dambeeyey haaland iyo kan ibsigu ciyaartooga saaxiibayaal subscribe-ka noo saar ku channel-ka xusuual kugu jiray sheerta iyo liketon isku dirgana saaxiibkale ciyaar u jecel bal barnaamijkeena u gaara soo gudbinta barnaamijkeenuna waxaa ka qayb qaadanaya ascunicom macmiil haddii aad tahay arday danaynayan wax ku barta waddanka turkiga weliba qiimo macquula ku sarowo shirkadda ascunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka turkiga booqo xarumaha shirkadda ee muqdisho hargeysa garowe gaalkacyo baladweyn jawhar baydhabo iyo istanbul kala xiriir nambaradu shaashadda kaaga muuqda ama booqo websaiteka www ascunicom ka dhigo ascunicom wehelkaaga turkiga waa habeen kamal daari oo iyadoo ay ciyaaruhu xiise badan jiraan iyadoo xataa tababaraha inter milan simone inzaghi uu qaar ka mid a ciyaartoogiisa caawa ee inter ciyaaraya horyaalka ciyaaraya uu keed u geliyay baa leeyahay ciyaarta liverpool buu u dhigaashanayaa waryaan seri a lagaa badin yaa intaad is leedahay liverpool u dhigo saddex ciyaartooy muhiim buu caawa yacni ciyaarsiin doonin baa leeyahay oo uu u nasasiinayaa ciyaarta liverpool ay inter doonaysa in anfield ay iyagu mucjiso ku sameeyaan waa lagu sameyn karaa mararka qaar atletico madrid bay ku garaacday inkastoo anfield ay tahay meel aan wax looga qaban karin cidahanka haddaba kooxda serie a laakiin ayaantan goolkiiba ka guuray waxaan wax dhalin afartii ciyaarood ee lasoo dhaafay tartamada oo dhan iyagoo keliya laba dhibcood helay afartii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka marka caawa markay inter ciyaari doonto dhowr ciyaaryahan bay caawa nasiin doonaan baa leeyahay oo ay u dhiganayaan kuwa ka iyadoo ciyaartooga cusub ee gosens laga yaabo inuu ciyaarta ciyaaro barisijo kale waxay caawa ku bedelanayaan bal uu leeyahay darmiyaan stephen devarage iyo screener midkood ayaa caawa kursigeedka geli doona xitaa turkiyaanka hakan isaguna caawa lama ciyaarsiin doona uu leeyahayo roberto galardini baa laga doorbidayaa jokelo laakiin ilutarin weer kusoo bilowdan baa la filay iyadoo xataa jeko ayaantan uu goolashii ka guuray oo keliya laba gool buu dhaliyay sagaalkii ciyaar seere a lasoo dhaafay marka caawa inter waxay isu dhigaalinayaan baa leeyahay nimanka liverpool waryaha iska jira milanna waa idin haya napoli iyo milan kahor ciyaarta todaadka ay ciyaarayaan has kusii kufina inter hal kulan bay gacanta ku haystaayo laakiin iyagu todaadka shamlig bay ciyaarayaan marka laba doon wadow doon baa daada ama liverpool isu dhigta ama caawa ciyaarta halidinka hoos bixiyo ilmihii dhibta badnaaye silritana bay la ciyaarayaanoo waa ilma iska dhib badan weyaane waa meesha ribri baa joogo waayahay habeenka warka ugu miisan ciyaaraha wuxuu yahay china ayaa todobaadkaas ayaa la sheegay inaanu ciyaaraha brimliga laga daawan doonin maadaama isbuucan ay tahay isbuuca brimliga ay u qorsheeyaan in si weyn loo taageri doono ukraine oo xataa 20 kabtan ay soo xiran doonaan calamada kabtannimo ee waddanka ukraine ay soo xiranayaan oo yacni kalarka ukraine ay soo xiranayaan oo kabtankooda dhammaan ciyaar walbana ka hor mataqaana la muujin doono in yacni kubadda cagta u midaysan tahay taageeridda waddanka ukraine ee lagu duulay laakiin imigu waxaa soo baxaya maadaama shiinuhu wuxuu ka mid yahay meelaha sida weyn looga daawado ciyaaraha premier league laakiin hadda sida ay soo warinaysa b b c waxay sheegaysaa in todobaadkan china ciyaaraha premier league aan laga daawan doonin sababo ku aadan cidaha ay saaxiibka yihiin ya saaxiibka dhowa yihiin ruush ayaa looga soo horjeedaa ka waran shiina warkiisa waa caddaystay ya marka waxay wararku leeyihiin china runti isagu wuxuu ka mid yahay waddamada xiriirka dhowla leh mataqaana ruushiya weliba xiriir ganacsi ula leeyahayo waana wada wuxuuna ka mid yahay china waddamo yar oo runtii ka gaabsaday inay cambaareeyaan valadimir putin marka waxa u leeyahay premier league oo halkaa aada looga daawanayay yacni heshiisna kula jira kuwa kaa ayaan todobaadkan laga daawanayna maadaama ay tahay todobaad ruush la cambaareynayo dagaalkuu qaaday ukraine lagu taageerayo marka china waxay taageerin lagama daawanaya ciyaara halka haddaadba hawl haddaadba ruushkeeni saaxiibkeenaad wax ka sheegaysaan camal ciyaarin halkaa lagama daawanayo marka warkaa waa jiraayo nimankan waxay xiriir dhow leeyihiin nimanka ruushka oo ay xiriir dhow leeyihin xataa gaabka xataa xiriir dhow wuxuu leeyahay ruush marka cidahan waa isku kabo marka cidahan hadday isbaabahaystaan labadaas indhayar iyo ninkan iyo hadday isbahaystaan waxaa laga baqaa adduunka inay ku ciyaar ciyaaraan baaba laga baqayaayo taa waa taa xili xataa ruushi hadda ka hor shiina uu diiday in ozil uu mataqaanaa yacni ciyaarihii arsenal ciyaaraheeda laga daawado halka maadaama ozil uu sheegay beriga kaa in jaynaha uu ku xadgudbayo muslimiinta kadibna waxay yihahdeen haddiiba saas u ninkaa yiriba ya ciyaaraha arsenal lama daawanayo ama ciyaaryahanka saa fariisiyaan taasoo keentay arsenal ama ay yihahdeen xataa xiriirkan u jareena kooxda arsenal maadaama arsenal yacni heshiise dhaqa yacni xiriir ganacsi u kala yacni kula jirto iyo maxaa layihahda haysiimo aadna looga daawado halka kaa
waxay ku qasbanaadeen Ozil inay ciyaar siinin oo Jayna ciyaaraha Arsenal lagama daawanayo halka ay yiraadeen sabab ku aadan Ozil briga sheegay in Jayna isku ay dhibaato u geysanayaan muslimiinta gabdhaha muslimiinta ay dhibaateynayaan macallimiin dugsiga ay dilayaan waasaas markaa yiraahdeen Arsenal ya kadi waxa ama ninkaas farisiya ama ma taqaan ciyaarina ama xirirkan idin leenahay wan jarayna bay yiraahdeen kan nimankaas guud isku doob badan tuwaad kana Premier League halka lagama daawanayo baa leeyahay maadaama nimanka xulufada yihiin laga soo horjeedo iyadoona lix bil ka hor tababarihi kooxda Sheriff Yuri oo aha ninkii laba gol iyo gol kaga soo badiyay Real Madrid ciyaarta Champions League imi ku qori qaatay baa leeyahay imi ku waxa uu leeyahay waa askari Russian askari Ukraine oo Russia ka soo horjeeda dhulkiisa u dagaalamaya ninkan u jeedaan lix bil ka hor Real Madrid ay guriga ku soo garacay xilli ciyaareedkan buu ajmaligu imika askari qoriisa qaatay oo sad arkaysano ruushku buu hadda ma taqaana la dagaalayaayo wadankiisa Ukraine buu dagaalamay qorigiisu qaatay iyadoo xataa uu sheegay wiilkayga isagu cabulay habeen anigoo ma taqaana yaani kooxda had isagu toobru hee isagu toobru ah ayaa wuxuu wiilkayga baa isoo waxa kooxda toobru hadda ka tagay ya wiilkayga baa isoo cabulay wuxuu ii sheegay aabe ruushki baan na soo weeraray kadib aan ogaaday inaan halkaan yaani kadib ayaan soo la laabtay uu leeyahay qorigiisa qaatay oo aan ma taqaana Ukraine imika joogaa uu leeyahay mana cabsanay uu leeyahay go'aan baan qaatay ilaa aan imankan meel saaro ma soo laabanay uu leeyahay xataa ciyaartoygiga kooxda Sharif ee tababaraha u ahay way soo wacan buu leeyahay codad bay isoo diraan buu leeyahay marsa koodeedii kooxdeeda Sharif waxay horyaalka ka badiyaan kooxda aan aad u xifiltano ay ka badiyaan kulli way guuleysteen buuri aad baan mida ugu faraxsanahay waxa uu hadalkiisa intaa ku daray kubadda cagtu aad baan u jecelahay aad bay ii dhiirigelisaa kubadda cagtu waa nolosheeda waxaan rajaynayaa dagaalka asagoo miskii socon doon u leeyahay uu soo dhamaanayaa waanan guuleysan doonaa anina waan soo laaban doonaa ku soo laaban doonaa shaqada aan jecelahay yacni qorigaan qaadana uu ku yiri hadda waa soo dagaalamaa nimankaas yaa iska soo dhahaa nimankaas isku saara kadib kooxda soo laaban uu taagayaa macnaa kooxda FC yacni ninka tababara uu ahaa Sheriff marka ninka waa ninka iyadoo xataa iminka shaqtar ay soo warinayso in ma taqaana mid ka mid ah ciyaartooda da'yarka tababaraha nimada loo diyaarinayay uu ku dhintay risaas ay soo tuureen Ruushiyaanka todobaadka kan dagaalka ay kula jiraan waddanka Ukraine marka shaqtar xataa ciyaartooda ay ku yacni macallin mid ka mid ah macallimiinta tababarka da'yarka ayaa ma taqaana mid ka mid ah macallimiintooda da'yarka ayaa ku dhintay halka iyadoo laba ciyaartoo kale yugureen iyana ma taqaan u dhashay ciyaartoo ahaa ay qoriga qaateen kuna dhinteen dagaalka ay ugu soo horjeedaan waddanka Ruushka ee waddankooda ku duulay marka waxa weeyaan xaaladdu halka weeyaan xilli Ferrer baajna ay beenise war ku aadan in war been u yahay in Mesut Ozil unan lixdi isbuuc ugu dambeeyay u ciyaarin sabab ku aadan in xiyaaryanka bila mushaar yahay mushaarkii inuu siinin kooxda ayaa ku jirtay imika dhaqaale dare aad u weyn waxaan Ozil kooxda aan u ciyaarin tan iyo bartamihi January umaan u ciyaarin kooxdo waxay war ku sheegay inuu dhaawacan yahay waxaan kooxda beenisay sababaha Ozil baryahan uu kooxda ugu ciyaarin inay tahay in ciyaaryahanka mushaarkiiba lagu dhibayo mushaarkii ay siin lahayd kuwa ka Premier League ayaa tuwad ku soo laabanaya iyadoo iminka Liverpool ay tahay kooxda la loodin la'yahay maxaa yeelay waxay Liverpool iminka ku guuleystay dhibco ka badan koox kasta Premier League lixdii ciyaar rasuulaf marka la fiiriyo Liverpool waxay 18 dhibcood Newcastle 14 Arsenal 13 Man City 13 Tottenham United waa ciyaari ugu dambeeyay lixdii ciyaar ugu dambeeyay Premier League wayaan Liverpool baana aad iyo aad ugu khatar badan oo arkaysa dhibco badan helayso kuwana waa niman ku tartamaya afarta sare iyo kuwa ka ordaya heerka hoose iyadoo todobaadku ay ciyaarayaan Man City iyo kooxda kubadda cagta United derby Manchester ayaa waxa weerarka waxa laga soo calaamadeeyay tababarkii ugu dambeeyay United ay sameeyayso in Ronaldo iyo Jones baa inoo todobaadkan in weerarka la iskala ciyaarsiyo tababarkii ugu dambeeyay United ay bartida soo dhigtay waxa la arkay Ronaldo ayaa banooniga si fiican ugu baasaya Jones oo Jonesna si fiican banooniga u dhalinayo baa la arkayaa jabeerta United waxay bilaabeen warmaad todobaadkan ba Jones iyo Ronaldo weerarka noo ciyaarsiisan bay leeyin maadaama United ay ku jirto la'aanta goal line ee xun bay ku jiraan Jonas oo hooshis difaac qabsala markii ilmaha yar Bruno ku soo baracdeenayaan iska barxaya ayaa waxay leeyahay todobaadkan war Jonas balaqatay war Jonas weerka la ciyaarsii bay leeyahay odoga hala la ciyaarsii ilmaha United waxa dhibtay dhalin la'aanta afka hore ee gool kubay ku dhibaateysay yihiin marka tababarkii waa ka Ronaldo ayaa Bruno si cirib qatar badan ugu baaso gadaal ugu baasay Jonas ayuu Jonas si fiican u dhameystiray bariyaha Man United waxay ku dhibantahay inay goolku dhameystirto jamaahirtu ayaana bilaabay inay yiraahdaan warmiyan Jonas Batuladkan nine ka ciyaarsiina mid kale soo xuri warmiyan isagu Ronaldo Batuladkan isla ciyaarsiinaayo weerarkeena ay hoggaamiyaan Man United markay la ciyaarisay bay leeyeen kooxda kubadda cagta ee Manchester City oguna Man United ayaa 22 shoot turtay ciyaartii la soo dhaafay ee Watford iyagoo hal gool aan ku dhalin sida midna waxay gool waayeen 22 shoot ay tuureen ciyaartii sidoo kale Burnley la ciyaarayaan marka United ayaa ku dhiban dhalinta goolasho iyadoo xataa Ronaldo sanadka cusub wali uu hal gool dhaliyay 10kii ciyaar la soo dhaafay hal uu haysto waxaana Ronaldo in badan jecel yahay in weerarka Man United meesha saddexda laga ciyaaro uu laba laga dhigo
wuxuu aad u jeclaa la hadalay isagu waxaad u jeclaa markuu garab ciyaaray bilowgii horyaalka ninka Radu Cavani isna waa waayelo iska dhaawac badanay markuu Cavani ka garab ciyaaray weerarka labada afka hore ah ayuu jecel yahay inuu leeyahay marka waxa la leeyahay war Cavani ma hayne inkastoo suudaadkaas waxa taa soo laaba kar waxa la leeyahay Ronaldo bal ka waran baa la leeyahay hadaan kula ciyaarsiino Jones shabad markuu waxa la leeyahay war Man Jones ciyaarsiino xilli Man City laakiin war xun u soo baxay ka hor ciyaar derbiga Manchester waana maalmo xun weeyaan oo Man City ay ku soo dhow yahay derbiga Liverpool ay la ciyaarayaan Emi Guardiola tobar maanta hadlay leeyahay wuxuu sheegay goor dhaweeyd oo galabta in Diaz uu 4 ilaa 6 isbuuc garoomada ka maqnaanayay dhaawac soo gaaray warka Guardiola baa ku dhawaaqayo war ma saacan baa la dhaawacmaa walaa Guardiola intaan Bruno ka fahmayo yaa ama intaan Bruno ka garanayo marka lagu wareeri rabo xilli ciyaareedka markuu xumaan rabo dhaawac meelaha ku soo maree warbari ala ka istilay ugu way khatar badan oo Steel Stones waxa ciyaari doono ninka la yiraahdo Stones iyo waxa ciyaaraya Laporte yaa ma laakiin ay isku soo aakeenina oo lahay ayaan tan lama aakeey karo xaaladu waa xun tahay cunugas ma fariska meelaha kale la suga yaa yaani mid ka timaha dhaadheerka waxaan idin leeyahay meel dhigta yaa ma la isku aakeen kar ayaan tan aaka war ilmihi waa weynaadeen ilmihi ilma Premier League ilma ma joogan ayaantan ilmihi dad dhib badan bay noqdeen war iska jira wallahi yes ma dhihi karaba malaynaya Cristiano Ronaldo loo akayn karo balse Stones iyo Laporte qudhoodu waa okay kanu laakiin laacib buu ahaa ma sidin baa ka dhaawacmayo war yahe marka lagu wareerin rabo meel baa lagu soo maray adoo fiican koob laga qaadi karo adoo fiican lagaaba badi karo marka lagu garaaci rabo ama marka lagu wareerin rabo meel baa lagu soo maray laakiin still hal bay haystaano waa ka diyaas lagu dhawaaqay dhaawaciisa iyadoo ciyaartooga Hannibal Majberi uu sheegay in uu mataqana aad ugu cabsado xataa inuu la hadlo Cristiano Ronaldo wuxuu sheegay Ronaldo marka tababar kale joogo dhamaan ciyaartooyada da'yarka waan ku dayanaa wax badan baan daawin jirnay sidoo kale Ronaldo wuxuu leeyahay waa ninka mataqana aan kaga dayno hab cabitaankiisa hab cunidkiisa wax badan buu naga bedelay u leeyahay xitaa waa ninka talooyin badan nasii u leeyahay laakiin way ugu adkeed buu leeyahay maalmihii hore yaa aad baan ugu baqay uu leeyahay adigu xataa la hadlo inuu waa Ronaldo uu ninka ma kaabtis baan gashan karnaa uu wiilkaan tubisalsan jirko Tunisia u dhashay ayaa bariyahan maynaad lagu soo daraya safkeeda koowaad baa loo diyaarinayaayo wiilka mustaqbalka Liverpool yahayo marka waa ka xilli habeenka inuu ugu miisan ciyaaraha ninkii Maguire ahaa in la sheegayo in maynaad ay ka shakisay gabi ahaan ay doonayso bedelkiisa inay doonato waxay wararka sheegayna xataa maynaad ay heshay dalabaad ku aadan Maguire inay iibinayaan kaptanka laakiin todobaadka waxa la sheegay in mataqa yacnaalu xataa Lindelof baa la ciyaarsiyay haye shatwaadkan kabtanka wal ciyaarsiinay baa la ciyaarta Man City minute ay ciyaarayaan balse taa Man United waxay wararku sheegayaan in ay raadsan doonto bedelkiisa oo ninka kan ay ka shakiyeen gabi ahaantiiba in ibin kara waa suurtagal baa leeyahay Man United ay waxay filayaan shan difaac in ay ninka ku bedeshaan waa Rudiger oo Chelsea jooga Conte oo Sevilla Marquinhos oo PSG De Ligt oo Juventus iyo Koulibaly oo Napoli waa liiska ciyaartooga ay damacsiin ninkan ku badashaan mid kale warweyn ayaa sheegaya habeenka in Haaland uu go'aankiisa ku xiran yahay inuu aado goob ama meel ama koox uu ku qaadi karo jaysta Ballon d'Or ninkan uu ogeeyay inuu jawaan gool farinayo laakiin wuxuu rabaa koox guuleysanaysa Ballon d'Or kan uu ku qaadi karo ayuu wiilkan u dooranayaa saacadii la soo dhaafay Barcelona kulanti baa la lahaa Emiku Madrid baa hadduu war aan kaaga sheegi doonaa Man City sidoo kale ka weydoon doonayaan marka ninka kan hadda sida aadka marka la fiiriyo Man City iyo Real Madrid iyo Barcelona baa ninkan aad u xiiseynaya waxana wiilka kan Haaland la yiraahdo uu doonayaa baa leeyahay in mataqana u dhaqaaqidiisa xigta markuu Dortmund ka baxayo inay ku xirnaato goob uu isleeyahay allee leh Ballon d'Or ku qaadi kartaa wiilka kan ma doonayo kooxdu aadi doono inuu joogo halkaas weeriyaan kale wax khatar badan oo isagu ku dhiba Ballon d'Or-ka hadii lagu guuleysanayna yaani la wadaaga maxaradaayi amaanta wuxuu diidayaa inuu aado koox weerarka weeriyaanka iska garab ciyaarayaan hadhow Ballon d'Or kula dagaalami karo waana sababta ninkan u diiday uu leeyahay inuu Real Madrid aado imbaba ka garab ciyaaro hadii imbaba Madrid ay qaadato maxay wuxuu og yahay inuu imbaba ka garab ciyaaro isaga imbaba inay ka caawin doonto ku guuleysiga Ballon d'Or-ka marka Real Madrid lag waligaa ku kalsoonta uu ninkan in qaadan karto xilli isagu la leeyahay baaba ma doonayo ka garab ciyaar wuxuu doonayaa inuu aado kooxda uu ku qaadi karo Ballon d'Or isagu kaliina ka noqon karo kan ugu fiican hadda waxa weyn ku war ku leeyahay ESPN Real Madrid ayaa la hadli doonta Borussia Dortmund kala hadli doonta Erling Haaland maalmaha soo socda warka ugu dambeeya caa warka sheegayo war serious ah weeyaan yaa oo maalmaha soo aada Madrid arinka Haaland bay Dortmund ka hadlayaan baa leeyahay labadoodu isku qaataan bay doonayaan xilli qabta ay ku dhacday ciyaartoy Chelsea walishiska loo cusboonaysiin sida Rudiger, Christensen, Azpilicueta, Ilian Abramovich kiina kooxdu waa ka baxay oo waa iibgeeyay marka kulay ciyaartoy kan in heshiiska loo cusboonaysiin bay ahayd inta kale xagaaga marka hadda yani hadaan madaxweynaha cusboori laga helin
taas keeni doontaa in ciyaartoyga ay kooxda free ugu baxaan marka saddexdan ciyaartoy ayaa Chelsea ka bixi kara xitaa in gooli Kante mustaqbalkiisa lama hubo maxay ila kaliya hal sano ayaa u harsa kooxda Chelsea isna waa ciyaartoyga ay tahay in isiska loo cusboonaysiiyo hadii kale rag badan baa Chelsea ka baxaya marka ciyaartoyga kanu qabtaa ku dhacdayo Rudiger Real Madrid baa doonaysa halka ciyaartoyga Christensen isna la xirnay iyo Spurkweta kooxda Barcelona marka maadaama Romanka uu baxay ragan qabtaa ku dhacdayo leeyahay runtiyo haddaanu madaxweynaha xiga aanu durba iman oo ragana la hadlin way baxayaan marka xaalad xun bay jirsi joogtaa iyadoo Thomas Tuchel uu sheegay wuxuu leeyahay anigu kooxda waan jeclahay wanaag baan rajaynayaa uu leeyahay runtii wax walba wanaag bay noqon doonaan maadaama qof kasta uu ka shakinayo jirsi jooga war Abramovich markuu baxay kadib maxaa nagu dhici doona laakiin tobar wuxuu leeyahay wax walba wanaag bay ku dhamaan doonaan buu leeyahay ma jirto buu leeyahay haddii aan ka hadalno suuqeena soo aadan wax xil hore in laga hadlo maxay ilaa suuq maxaan ka hadalnaa wuri madaxweynaha xiga ma hayne hadba isaguna soo wax u yibin doonaa arkayaa iyo marka hadda isuu xaga dabin wax gada karno ma sheegi karno leeyahay yani kama hadli karno hadda jir suuqeeda xaga soo socota waa loo baqayaa in ciyaartu la keenin karin baa loo maleynayaa iyo in la keenin doon waan arki doonaa ila madaxweynaha soo aadan waxaan rabaa inuu Abramovich baa laga rabaa Abramovich wuxuu ahaa nin kooxda danteeda ku dadaalo dhisa buu ahaa xilli xataa Pablo Ferreira uu ahaa qofkii ugu horeeyay Chelsea ka baxa ninkan wuxuu ahaa madaxa farsamada kooxda waa ciyaartoyga amahda ah ee Chelsea buu ahaa toban isdii sanay uu Chelsea soo joogay ninkan Portugalka ah iminku Chelsea waa ka tagay baa leeyahay wuxuuna ka tagay todobaadka Abramovichna uu ka baxay kooxda Chelsea ama uu ku dhawaaqay kabixitaankiisa kooxda marka Ferreira oo ma taqaana ciyaartii hore Chelsea soo ahaa madaxii farsamada ee ciyaartoyga amahda ee Chelsea ahaa ayaa la tilmaamayaa inuu buli isaga baxay 10 season oo Stamford Bridge soo joogay 9 sano isagoo ciyaartoya iyo waqtigiisa kale hadda maxaa dhahay madaxa farsamada waxaan bixitaankiisa imaanaysa isbuuci uu xilka wareejiyay inay ku dhawaaqan wareejinayo Abramovich marka Chelsea ka baa bixitaan iyo kala orod iyo cabsi iyo shock baa ka dhaxtaagan kadib Abramovich noloshu sidee noqon doonto waa la wada baqayaa uguna Milan waxayna ku dhawaaqday Ibrahimovic in rajay ka qaban ciyaarta Napoli ee todobaadkan wala derbi baa dhici doona kii badiyay ayaa hoggaanka ku qabanayo Corriere della Sport iyo Gazzetta della Sport ayaa habeenka soo wada warinaya in Ibrahimovic wax walba u sameyn doono inuu ready u noqdo ciyaarta Napoli laakiin Swisska ayaan wali tababarka buuxa kooxda qaadan adagu dhaawac iyo la dhibaatoonayay Ibrahimovic wuxuu maalo sheegay inuu ciyaaraha ka duqoobi doono ilaa Milan uu koob kala qaado still Milan xagaaga laba koob ku tartamayaan Serie A oo hadda hoggaanka isla haya Napolitanka iyo waliba Coppa Italia oo hal lug finalka ay la geli karaan yani laba lug bay heedo lug bay Inter la ciyaar lug laba dhimano final bay u dhow yihiin afarta jirku marka rajada laga qaba leeyahay laakiin rajadu ma badna leeyahay aad iyo aad u yartahay inuu ciyaarta Napoli ka soo gaari karo mid kale Aston Villa ayaa la sheegay in afar ciyaartoy qaadan doonto Gerrard wuxuu doonayaa in xagga dambe uu Aston Villa ka dhigo mid ka mid ah lixda koox ugu weyn Premier League inuu qayb ka soo noqdo doonayaa yani la tartan buu doonayaa waxana la sheegay ciyaartoygu doonayaa inuu ka mid ah saaxiibkiisa Luis Suarez oo Liverpool ay soo wada jeegan joogeen Suarez ayaa lagta ku lagta afarta Liverpool kala soo ciyaaray Gerrard soo dhaliyay 82 gool 103 ciyaarood waxaa si liiska ku jira sidoo kale Wijnaldum sidoo kale waxaa ku jira Bayzuma sidoo kale waxaa ku jira ciyaartoyga Franka Kayse marka afarta ciyaartoyga Aston Villa lagu soo dareeyay balay Aston Villa ayaa basas waxa yeelayse ar Ingiriiska lama joogan ka war Aston Villa Aston Villa asas lacag uu farneysa ka war xilli Suarez uu bariyaan ku macaaday keedka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid isagoo ka leegay ciyaartii Celta Vigo iyo Manchester United oo ahayd in ninkan la ciyaarsiyo waliba xilli ciyaareedka kan ninkan ayaa keedka loo dhaadhiciyay kulamo badan xagaagan 11 jeer buu ninkan uu keedka galay ya marka xilli xagaagi la soo dhaafay laba jeer uu keedka galay xilli ka caawiyay kooxda Rayo Blancosku inay ku guuleystaan horyaalka waqtigiisii Barcelona koodku ku yaraa laakiin halkan aad baa keed loo gelinayaa ciyaartoga walaa waxaaga la soo dhaafay uu ka caawiyay horyaalka inay ku guuleystaan kooxda imigu xataa saas u tahay isagoo keed la gelinayo wuxuu kooxa kaliya kaga gool badan kooxda Angel Correa mid kale Barcelona waligaa aan kamaan gaarin baa leeyahay arinka ciyaartoga Adama Traore shay la tamin bay ku ibsan karaan ninkan hadduu anfaco ama hawo ugu jooga kooxda waxay warku sheegayaan Barcelona ku degdegay go'aanka Adamishiska ugu cusboonaysiin lahayn inkastoo wiilku uu ku roonaaday Barca ayaantana uu xataa caawin laga helay ka fiican yahay waqtigii Wolves laakiin wali Barca ku degdegay doonta la yaani waxa uu muuqanaysa Barca wali inaanu ku qancin Adame dadka qaar waxay leeyihiin xoog buu dadku dardaraya muyaan ninka xirfad lagu qaata malaha bay leeyihiin marka Barca wali go'aanka ma gaarin baa leeyahay in ninkan heshiiskiisa ay kula wareegaan ay yaani inoqon doonto mid rasmi ah hadda ma ugu jooga marka Barca way ka fikiriyaan baa leeyahay wax badan ninka ka intaysan go'aan ku degdegino xilli la sheegay habeenka Dybala wali iyo Ansini ku kalsoon tahay in ishiisa ka siixalto halka Bernardo Silva uu sheegay in uu jecel u hayo kooxda Man City mar uu isku dayay kooxdu ka baxo laakiin wuxuu leeyahay hadda anigu waxaan idin sheegay u leeyahay inaan anigu waligeeba jeclaa Man City walina aan rabay inaan kooxdan sii joogo waqti dheer xilli ciyaaradku markuu dhamaado baan wada hadli doonaa wuxuu anaga iyo City oo saaxiibyaal ciyaari waa nagaynta nabadgelyo.